بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله اللهم وفقنا لما تحب وترضى وبعد والسلام الله عليكم ورحمته وبركاته موضوع إخوضي تلمامين وكوبان بينه إن شاء الله وحن بدنا نكورن دونا النبي عليه الصلاة والسلام وهو حديث كنت الماما يا قفك بن آدم كاه ماشى الشرية خير بك قنت مانن قلبي ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay jidhka waxaa ku jira cad ama waslad haddii ay hagaagtana jidhku uu hagaagayo haddii ay xumaatana jidhku uu xumaanayo waana qalbiga buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qalbiga aynu naqaano xanuunada ku dhaca badh aadanaha daweeya oo qofkii wadna xanuun ku dhaco waxaynu dhahnaa dhakhtarka u tag dhakhtarka markaa u daweeya laakiin waxaa jira xanuunno ka adag kuwa dhakhaatiirtu daweyso oo qur-aanka iyo xadiidkuba ay tilmaamayaan inay qalbiga ku dhacaan dadka inta iska daweysaana ay yar yihiin xanuunada kale ee qalbiga ama wadnaha ku dhaca markiiba dhakhtarkaa loola cararaa qofka waa la daweeyaa laakiin xanuunadan sharcigu inoo tilmaamayo waxaa yar dadkaba inta ku tanabuhda ama daymoota ee garata inuu xanuunkaa qabo ee rabo inuu iska daweeyo waa xanuun runtii ama waa xanuunno dhib adduuniya mid aakhiraba leh waa xanuunka uu tilmaamayo nebiyullaahi ibraahim calayhi salaam walaa tukhzinii yowma yubcahuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim nebi ibraahim rabbi buu barya subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy ilaah hay hoojinin waa hay dullaynin maalinta dadka la soo saaro maalinta aan xoolo iyo caruur iyo wixii adduunka la tirsan jiray lagu tiirsanaan jiray aanay waxba taraynin yacni bini aadamku adduunka inta badan maalkiisa iyo wiilashiisa buu ku tiirsada uu dareemaa inay labaduba wax ka dhicin kara yihiin nebi ibraahim wuxuu leeyahy ilaahu maalinta aan wiil iyo walaal iyo xoolatoona wax taraynin ilaa man ata allaha biqalbin saliim qof ula yimaada alle mooyaane qalbi caafimaad qaba qalbi nabad qaba saliim mufasiriinta badh ayaa waxay dhahaan saliimun min ashirk gaalnimo ka caafimaad qaba mufasiriinta badh baa idhaahdaa saliimun min ashak shaki ka caafimaad qaba oo yaqiinsan rabbi iyo la kulankii janno iyo naar iyo jiritaankeed nebi maxamed inuu xaq yahay yaqiintaasi haysta mufasiriinta badh baa yidhaahdaa saliimun min alghilli walaxaqaad uur xumo iyo xiqdi ka caafimaad qaba mufasiriinta badh baa yidhaahdaa saliimun min alkibr isla weyni laa yadkhulu aljanna man kaana fii qalbihi midqaalu daratin min kibr isla weyni ka nabad qaba mufasiriinta badh baa yidhaahda saliim luqada carbeed waxay ka mid tahay erayada cagsigaba loo adeegsado tafaa'ulan bimacnaa ladiiq oo waa kii saxaabigii abi saciid alkhudri iyo saxaabadii la socotay markii ay soo mareen reerka ee la marti soori waayey ee dabeetana odaygii u weynaa bahalku qaniinay
markay u yimaadeen waxay dhahdeen ina sayidu hada alwaadi saliim bay yidhaahdeen ina sayidu hada alwaadi saliim bimacnaa ladiiq tafaa'ulan waa sida indhoolaa basiirka loo yidhaahdo basiirku waa mid indha qaba macnaheedu saliimka markaa waxaa looga jeedaa ilaa man ata allaha biqalbin saliim ay ladiiq min makhaafati illaahi caza wajal وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى مفسرين تبرد بايد هذا السليم أي لم يصب بالقسوة ثم قست قلوبهم قال دي الله تلمامي مفسرين تبرد بايد هذا هو السليم من الران كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون mufasiriinta badh baa yidhaahda erayo ku dhodhow erayadaasi laakiin markaynu soo duuduubno nebi ibraahim wuxuu yidhi ilaa man ata allaha biqalbin saliim qof ilaahay ula yimaado qalbi caafimaad qaba mooyaane wixii rabbi diidoo dhan ka caafimaad qaba gaalnimo iyo wixii ka farcama ka caafimaad qaba haddaba aakhiro qalbigaagu intuu saliim iyo caafimaad qabay ku xidhan tahay qurbiga iyo ilaahay intaad u dhowaanayso ama intaad khayr helayso ama intaad janno helayso ama intaad naar iyo ka fogaanayso waxeeda haddaba qalbigu saliimnimadiisa iyo caafimaad qabkiisu aakhirana waa waxa wax tara adduunkana waa waxa wax tara waxay culimmadu yidhaha waa mowdicu nadri illaahi subxaanahu wa tacaala aadamaha rabbi ma eego maxaa gacantiisa xoolo ku jira muxuu magac iyo maamuus leeyahay quruxdiisu waa sidee intuu dherer iyo dhumuc leeyay intuu power haysta ayaa sulta iyo awood ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxba kama nihin yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila allah wallahu huwa alghaniy waxba kama nihin laakiin nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam ina allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walakin yandur ilaa quluubikum wa ilaa acmaalikum ilaahay subxaanahu wa tacaala ma daymoodo ma dheehdo ma eego ma fiiriyo muuqaalkiinna iyo hantida haysataan inta ay leeg tahay ilaahay agtiisa waxba kama aha taasi waxa ilaahay agtiisa wax ka ahi waa maxay ilaahay wuxuu eegaa ilaa quluubikum wa acmaalikum waxa quluubtiinna ku jira iyo acmaashiinna sida daraaddeed buu xadiidkii nebigu wuxuu lahaa attaqwa haahuna attaqwa haahuna attaqwa haahuna intuu laabtiisa tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam 3 jeer ayuu wuxuu yidhi alla ka cabsigu halkuu ku jira alla ka cabsigu halkuu ku jira idan qalbiga iyo caafimaad qabkiisa ama bukaankiisa ama dhimashadiisu waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu qofka muslimkii u baahan yahay inuu in badan eego war ma kuwa qalbigoodu dhintaad ka mid tahay mise kuwa bukaabaad ka mid tahay mise kuwa caafimaad qaba waa 3 darajo oo kala durugsan qalbigu hadduu caafimaad qabo xataa adduunku wax tara nebigu calayhi salaatu wasalaam beder dad muslimiina la socday safka gaalada oo kuwii la qabqabtay ku jiray dabeetana markii muslimiinta gaalada laga qaadayay fidyada madax furasho markii laga qaadayay ayay waxay yidhaahdeen ilaahay rasuulkiisiiyo dee annagu muslimiin baanu nee maxaaba madax furasho nalooga qaaday nimankani waanu soo qasbeenuno dee higilku maanu soo raacnay annagu awalba muslim baanu ahayn ilaahay baa qur-aan soo dejiyey leh yaa ayuha nnabiyu qul liman fii aydiikum min alasra in yaclam illaahu fii quluubikum khayra yu'tikum khayra mima ukhida minkum wayakfir lakum nebi allow waxaad ku tidhaahdaa qul liman fii aydiikum min alasra maxaabistana haysataan waxaad ku tidhaahdaa in yaclam illaahu fii quluubikum khayra ilaahay qalbiyadiinna hadduu khayr ku og yahay
yu'tikum khayra mima ukhida minkum adduunka yara laydinka qaaday madax fusho laydinka qaaday mid ka fiican buu idin siin dembigiinnana wuu dhaafi يعني إلهي سبحانه وتعالى وحليه إن يعلم الله في قلوبكم خيرا ماشي إلهي إيجايا إن خير كتشرو يينا كتشرين وقلوبت بل إما كمركي لفرنيي للمسلمين تمكا لا فري إلهي سبحانه وتعالى وحكر إليه فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا يوم الفتح هداد حديبية هذه هداد مكة هذا فرشديد با إلهي وحليه فعلم ما في قلوبهم ربي وحوق هذا وحق قلبي ده كتشرا سيدا وقيد با فبسبب ذلك أنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا أيها الأحبة قلبي ومرك وأول وحكتشرا ويل كاسي iimaan waa buuxin karaa iyo waxa iimaanka ku hareeraysan gaalnimo way buuxin kartaa iyo waxa ku hareeraysan sida ogaad inuu maxalka yahay weelka inuu yahay wax lagu shuba rabbi wuxuu leeyahay yaa ayuha ar-rasuul la yahzunka alladhina yusari'una fil kufr min alladhina qalu amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum مؤمنين إلهي محولي أولئك كتب في قلوبهم الإيمان إذن أصل الإيمان ماشي ودقاه يا أصل الكفر ماشي ودقانا وقلبك هي نوعيات كيسوا وحي إيمان كربطات الماما إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون هذا أيها الأحبة عافمات قبك قلبك وحا كحرا صلاح أما وناقا الدنيا آخرة فسادك وقلبك فسادنا وحا كحرا آخرية الدون بفساد كده وهي قلبك وحيابها فسادية قال لما كمده الرياء السمعية استصبا كمده maxaanku idhaahdaa ismaqashiis baa ka mid ah kibiriyeysi la weyni baa ka mid ah cujbi baa ka waxyaabaha bulshada diidaba inay bulsho noqotaa waa amraad alquluub bulshadu hadday ka caafimaad qabto qalbiga waa bulsho nadiifa waa mujtamac jiri kara nolosha caadiga adduunyo haddaanu se quluubta ka caafimaad qabin waa bulsho caafina waa bulsho aan jiri karin sida awgeed inagu markaa wadna xanuun uu kugu dhaco inta taahdaaba tol iyo qaraababa la isugu ka tagaya dhakhtar wadneed sidii lagu gaarsiin lahaa laakiin amraada dadku la wada il daran yahay cabashadeeduna waa yartay oo cidba kama cabato caawimaadeedu way yartay oo cidba iskuma caawiso waxaynu u baahanay markaa qalbigu markuu bukoodo مرض وكدعه وهي علماء يقولون لبا فساد با كدعه فساد في التصور هي فساد في الإرادة بين هذا وحكدعه شبهة قشو حق أركي وايا أما غير الحق باب حق بوارك وفساد في التصور بين هذا وحكلو كدعه بينها فساد في الإرادة وحق يوحى واحترى ينعاه wuxuu jeclaadaa baatilka iyo inta lagu lumayo idan waa fasaad fil iraada ilaahay labada xanuun baa uu tilmaamay waa labada xanuun ee ugu waaweyn ee aadanaha ku dhaca imma shakku wal rayb wal kufr billah ama wa marad ash-shubuhat waxay yiraahdaan ama marad ash-shahawat marad ash-shubuhat fi qulubihim marad wa ka ilaahay ku tilmaamay munaafiqiinta مرض الشهوات كان فيطمع الذي في قلبه مرض بإلهي تلمامي في سورة الأحزاب هذا قلبك السليم كهو قلبك التوحيد كبوحيه إيه وحى التوحيد ككل ماني قلبك ميت كاهنا وقلبك كفر كبوحيه
iyo wuxuu jiidanaya qalbi baa jira labada u dhaxeeya oo inta badan quraanku tusaalo uga dhigo qalbiga munaafiqiinta waa maradku xad buu gaarsiin karaa may-uusun canhu uu yahay kuwa laga quustay uu yahay maradku xad buu joogi karaa kuwa markiiba si fudud loo daweyn karo ee soo noqon kara uu yahay ilaa isagoo munaafiqiinta ka warramaya buu yidhi fii quluubihim marad fazaadahum allahu marada fii suurati albaqara qaybta koowaad ee suuradda tan saddexdaa qalbi baa ilaahay ka warramaya qole mu'miniina 5 aayadood meelahaasaa lagu sifaynaya qole kaafiriina 2 aayadood baa lagu sifaynaya 13 aayadoodna quluubta bugtaa lagu sifaynaya 13 aayadood baa ilaahay wuxuu ku sifaynaya quluubta bugta إلهي وحلي ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم شيطان كي وحي يسو شيطان كو وحيوده يسو وحيوده إلى أوليائه انت الله صعط أبو وحيوده أما التصبح وشيغوتش من لهذا اللي بلايا هيشان أما الرياها وكانوا أما أفكارتك وصار دعسية وسوسة القلب هوجشوا سيابا بدن بو وحي يسوع صعدا مد واسطة لا يمد بدون واسطة بووضة وإن الشياطين لا يوحون إلى أوليائهم بإلهي شياطين تأولية ذي وحيودا هذا بإلهي وحليه وحى شيطان كشيغية ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم ياي بلا يكون نقطة وحى الشيطان كشيغية أصحاب القلوب السليمة ما وحبا ما يالو وحى الشياطين تأخريسا ووايو وفاكسينيتد وقفلة طلالي هداد بي أبوك تصوغ شو تيبي قبتا ديقو تيبي دكا طلالي وحيو بدن طهي إن أنا داديقو محي ولقا طلالي قفك السليم القلب إرادات الشيطان ووين وكتلالي أما كوا مرضى القلوب مركب وفتنة يكون نقطة بالي فتنة للذين في قلوبهم مرض إيه والقاسية إيه كوا قلبي أنجك قبه وموت القلوب كوا قدعي الكفرة بالله كوا بكاء إيه كوا دنتي ورك الشيطان كفتنة كوي هيبا رب الله سبحانه وتعالى هداني إيمانك إيه قلبك وحكو شرا حوجنين قال هذا وحوجا شبهات مركز يسكسو دودو أيكون هو فلسفة عصب أما هو فلسفة أما ساينس كاشيء كأنما رب السماوات أنا وحبابك وشيء ده اللي يرى جامعة هي مالهم كشرتها إن يرى شيء الشيطان الله يسوق توسيا يسوق دردريو مرن لتاجن وبابا درك وهي قلوب أن عافماتكم مركو هراكو بطنين ده قلوب تنا عافماتكم كبدنيا هاي ما يجلجلنتين marka in yaro dhibi ay haleeshaba may gilgilanteen saawgeed baa ilaahay wuxuu yiri in lam yantahi almunafiquna والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا انت بدن مركا كافرك يا مريض القلب قوم منافق بدن يبا إلهي قرآن كاسكحدا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا فترى الذين في قلوبهم مرض يصارعون فيهم إلهي وحليه وحضرك يساقوا قلبك كبك أو وحي قالك الشيء مركب أو عرية سوما درك هذه يقول سياسيين تيو ولدن وحقاقا في إنجليزي قابرت يكون إن قال هذا بلوغة تاقلاي يعني هدانت مركو هره ويلكاغو مدن yahay wixii la afuufaaba markiiba hubantidaaba kugu yaraanaysa dadka badna maradkoodu maradu shubha uma badna shubuhaadkaas shukuukta waxa shaki gelinaya maradkoodu uma badna laakiin wuxuu u badan yahay maradu shahwaat nafs وإلهي وحليه ولا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض هوينك النبي وحي يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن إذن كنت دمر كلما متهدين با إلهي مرض إلهي كعب سطان توا هوينك قولي النبي محمد وحي يقوبك سودك يشوقي هذا كواس با إلهي وحكيري مركا وركا سيشي يسان سيشل تلعسان هاوشي يجينا
ومحا دعيا سن حارس اسكيغا جرجرتا هداد شيغتان با إلهي يدي فيطمع الذي في قلبه مرض وحبيدين هنغورين دونا قار قلبك كبكي وقلنا قولا معروفا با إلهي يدي ما مصها هادلنا با لو يدي مايا هادلا لا يدي لكن وقلنا قولا معروفا ور معروفا دها أيها الأحبة انت وغبضا لمرضى القلوب كمرك القرآن كور رمى يوم منافق نمدو كحدا لكن منافق نمدو دوا الله بقى منافق عملي يا منافق عقدي يبقى لجرا منافق عملي وقف إيمانك قلبك سكوتشرا يا أعماشا كم مقطايس خلاف سن إيمانك بقلبك كوتشرا لكن أعمال ذنوب بوضة منافقة عقدينا وحويان ظواهرته وحابك تصتصي أعمال في عنو صلاة وحبات كاركس لكن قلبي أهم بوبكا وكفر قال لماذا يكجرته وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا إيمانك يقين بو أبورا قفكو إنو ربك كالسونيه rabbigaa waxaad ku kalsoontay markuu aadanaha iyo siduu u abuuray kaaga warramayo waxaad ku kalsoontay markuu umamkii tagay iyo waxay ku dhaceen kaaga warramayo waxaad ku kalsoontay waxa soo socda markuu kaaga warramayo janno iyo naar iyo xisaab iyo qiyaame iyo siraad iyo xawd inuu jiro markuu kaaga warramayo waxaad ku kalsoon tahay markuu kaaga warramayo haddaad raacday inuu kuu hiilinayo أما كوا كله منافقين إلهي وحولي والذين في قلوبهم مرض يكوا قلبه بكاء وحيدا ما وعدنا الله ورسوله إلا غر إلهي الرسول ونكديانون سو كان قال ميل والبقى بصدي معها أيها الأحبة قلبه مركة وميل ينوبا هنين ينوديمو يدق مفي عنو يالنو سيدا وقيد بالنبي حولي تعرض الفتن على القلوب كالحصير عودا عودا يا عودا عودا يا عودا عودا انت بوي حركه ينسد حركه كلا نوع اعماش فتنك وحا قلوبته لوغو سو بندغا سدا حصيرك عودا عودا صليغا markaad ku jiifsato xabad xabad buu kugu sawirmaya kaasa fasirka ay u badayeen قلبي كستا أو عبه قلبي كستا أو عبه نقطة سوداء نبيع مدوبة لغا قلبك قلبي كستا أو ديدة فتنك وحق الراعة مدعد بالغودك أدونكم مركوا امتحان قلوب تاتو أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى قارب إلهي صحابتي كوا إلهي وامتحامي قلبي قوضا محي ألا كعبسي سيدي لو قوضي قلبي أبيض ياشين صحابتي نبي محمد سيدي امتحانك وقو السعودي قال يعد ولي بي سقود تقيسي منافق نما يوح كستلق له ريمي أي وح كستو هرتاقنايين الرب قود يا الرسول قود الرميسنايين أي قلبي قود صابحي محي أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى فعلم ما في قلوبهم كواسي نقدين فأنزل السكينة عليه إذن وقلبي أبيضة قالنا فتنة كستو كل عضا سيدي إنو لدوميسو مالن كستو ودنو دوميو مالن كستو إنو دوميسو أيو مركز دنبر نقضا محي سيدي كالحدي لفورريي حاجة بيا لوغوسو كالكوسي مجخيا حديثك ما هي سيدي كالحد أما أشون أما كوس سد بيد هدي لفورورية موحبي قاطع سيدي كو سد لفورورية مربات كابو نبو كنت المامو كلاينا نقونس يعني وقلبي حقا كفور روانو قلينين قلوبتو فتنكو مركو كوبطو ويا امتحاناتكو قلوبتا قاركود ويات كيستا وحاسو امتحانه iyadoo soo fowday oo cadaatay oo rabbigeed rumaysan bay ka baxdaa qulubta badhna way xidhantaa am ala qulubin aqfalha qarba ilahi qulub qafil ku go'an qarba ilahi kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun
waxaa daxaleeyey baa ilaahay yidhi reer berberidee daxalka si fiican baa u taqaanin soo maaha waxaa daxaleeyey baa ilaahay yidhi qalbiyadooda maa kaanuu yagsibuun qalbigu wuu daxalaystaa sidaad birta u aragta ay u daxalaysato sada'aasoo kale ku dhaca corrosion dad baa qalbigoodu uu qafilmaa waqaaluu quluubunaa gulf waa daboolan yahay bay yidhaahdeen quluubunaa fi akinna qaar baa quluubtooda aanay waxbaba fahmin lahum quluubun laa yafqahuuna biha ilaahay ku tilmaamay qaal baa siday u sii weecsan yihiin quluubtooda ay gaadhaa in ilaahay weeciye markaa falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum qaar baa quluubtooda waxay gaadhaa inay indhabeesho marka dambe waxba aanay arki karin araggu kan maaha aragga dhabta ahi waa ka xaq iyo baadilka lagu kala garto waa aragga qalbiga waa ka lagu kala sooco maxay maxaa xaqa maxaa baatila haddaad xaqaba ka indhabeesho indhala'ani waa taade si awgeed baa ilaahay wuxuu leeyay fainnaha laa tacma absaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur ishan maaha taba la beelaa baa ilaahay yidhiye waxa la beelaa isha quluubta laabta ku jirta baa ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala sida awgeed ayuha alaxiba هذه الأمراض وتربضنت وحانا الله ينفرج أمراض دمانتود إن نسك طاهرنا إن قلوبتنا نظيفنا إن قلوبتنا دوينه إن نعافي ماضينا سيدا الله ينفرج شركنا إن طاهر يا الله ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين طهارة جود ولا ينفرج وحكى الله ينفرج طهارة تزكية القلوب خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم زكاك قاد بإلى هي ردتك زكاة أنا محي سمينسا تطهرهم بالليل وتزكيهم وحي كطاهر يليس نفاق بخلق حمانة وحاصرا تزكية بيو سمينسا سأوجد بها إلهي القرآن وحكت الماما أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم خلاص قال لي إلهي محيد كواس وحويا معي كوان رب إنه قلبي قوضا ما يروح وهذه طاهر يالي وهي محي نقنيان إنما المشركون نجس هذه طاهر يالي وهي قلوبته نجاسة سنتي مركا إلهي سبحانه وتعالى النبي محمد آل كيسي عليه الصلاة والسلام ورضوان الله عليهم إلهي وحليه إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا إلهي وحربا هذا أهل البيت كتهين ليذهب عنكم الرجس أسكا قين ربي دنكر يابو ويطهركم تطهيرا إذا وحين أبهن قلوبتنا إن نطهرنا وما حين كطاهرين وحين كطاهرين أسكا تربضا قلوبتا محان نظيفية عافي ماضية إلهي كتاب كيسوين وقشيغا وحلين قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين حق الربي وحيدين كتمي با إلهي لي موعظة وانو إيه وشفاء لما في الصدور لابت وحيكو عافي ماضو لابت محال لغا عافي ماضينا إياه waxa laga caafimaadinaya aljahl iyo wuxuu dabada ku wato oo shirki iyo gaalnimo iyo wixii la mid ah waxa laga caafimaadinaya shahwaatu nafsi iyo wixii la mid ah waxa laga caafimaadinaya shubuhaat wa shukuk waxa laga caafimaadinaya shahwaatu nafs waxa soo dhan waxa nadiifiye ee maydha ilaahay wuxuu leeyahay wa shifaa'un lima fi sudur laabtu caafimaad u yahay nolosha dhan buu caafimaad u yahay laakiin waxa la inoo tilmaamaya laabe haday caafimaado nolosha inta kalena inay caafimaadi doonto وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة ويشفي صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم إلهي وحينا tilmaamaya qulubtu inay caafimaado in xumaha laga saari karo
waxa ka saaray caafimaadiyana inuu yahay rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa bukaanka ku dhaca quluubtana asbaab buu leeyahay keenta inay bukooto yahuud mar bay ahaayeen afdal caalamka dadka u fadli badan leh socaynkaa maaha cahdigii nebi muuse wafadalnaakum imsaa qur-aanka ilaahay fadli ugu sheegay yahuudaa ilahay jinsi ahaanna ma hadad liita soomaalidu waxay dhahaan laandheeraanna iyo reer baanu ka soo jeednaa reer hadday cidi ka soo jeeddo yuhuudda ka soo jeeda waayo aabbahood waa israa'iil waa nebi yacquub nebi yacquubna waa ina isxaaq isxaaqna waa ina ibraahim waa niman nebiya ku abtirsada saddex nebi kee ku abtirsada yacquubna dee yuusuf iyo walaaladii ambiyada kaluu sii dhalay nebi ibraahim bay ku abtirsadaan oo intaasoo nebi weliba kaga abtirsadaan laakiin xaggay dhibtu ka timi ilaahay wuxuu leeyahay fabimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya fabimaa naqdihim miihaaqahum burintay buriyeen ballanka ay la galeen baa ilaahay leeyahay towxiidka iyo nebiyada raacistooda waa ballan ilaahay lala galay laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah waa ballan waa ballan aada la gashay isaga mooyaane aan cid kale caabudin cid kale ka dambaynin waddadaad cibaadadooda u maraysaana inuu nebi maxamed yahay calayhi salaatu wasalaam waa ballan aada ilaahay la gashay iyagu ballankay buriyeen baa ilaahay yidhi fabimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya baa ilaahay yidhi burintay buriyeen ballankay alla la galeen daraaddeed ayaa ilaahay naxariistii looga fogeeyey qalbiyadoodana looga dhigay kuwa aan nixin oo digigaxan yuhuuddu iyo waxay samaysaan tviyada waa ka aragtaan aadanaa ugu qalbi adag caruur dumar cid walba bam ku garaacda gubta waxay doonto samaysaa cidna aan uga cabsanin ka digigaxanin ilaahay subxaanaه wa tacaala wuxuu tilmaamaya uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaara aw ashaddu qaswa idan ayuha alaxiba quluubta waa bukootaa waxaana bukaysiiya gaalnimada iyo kufriga waxaa bukaysiiya macaasida waxaa bukaysiiya siday dunuubta qalbiga degtaa u kala waaweynti oo maalan waxaynu u baahannahay acmaal اlquluubka la tilmaamo waxna waa wax lagu nooleeyo qalbiga ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa qur-aanka akhriskiisa awraadda la imaadkooda salaadaha iyo cibaadaadka iyo waajibaadka lagu faray samayntooda waxaasi qalbigay nooleeyaan waxna waa laga saafi yeelaa qalbiga oo ugu horeeyo riyaaga iyo sumcada riyaagu waa camal qalbiya axaadiista nebigu waxay tilmaamaysaa dadka naartaba loogu horshidayo ahlu tawxiidka inay kuwaasi yihiin saddexdii naarta ugu horreeyay awal man tusacaru bihim الnaar buu nebigu yidhi saddexda ugu horreeya naarta lagu shidayaa waa saddex qalbiga ka bukooday maxay sameeyeen acmaal saalixa laakiin qasdiga iraadada cidday acmaasha saalixa wax kaga rabeen baa qaldantay oo waa maxay waxau nebigu tilmaamay calayhi الsalaatu wasalaam ka ugu horreeya naarta lagu shidaa waa mid sheekh ahaa oo qur-aan akhris badnaa oo waday dabeetana waxaa la yidhaahdaa wixii lagu baray nimco ahaa maxaad ku samaysay ilaahu waan akhriyey buu yidhaahdaa habeen iyo aanaa alleyl wa atraafa nahaar baan qur-aanka akhrinayay waxaa la yidhi waxaad u akhrinaysay in lagu yidhaahdo hebel waa caalim iyo waa qaari iyo waa nin wax yaqaana deyntiina waa tii lagu yidhi dadku kugu yidhaahda hebel waa nin cod macaan iyo waa sheekh iyo waa wadaad aan lagaga daba dhufan iyo intaana horaa lagu yidhi khalaas cinda allaahi waxba kaama xigaan baa la leeyahy markaa naarta gal baa la yidhahdaa intaas ada walba doonaysa intiina heshay mid baa yimaada yidhaahda waan jihaadtabay ilaah u dartaa baan u dagaalamay waa kan waxaa la yidhaahdaa waxaad rabtaa in lagu yidhaahdo hebel waa geesi iyo xaggu kaa xiga nin baa kaa xiga iyo dhankiisa lagaaga soo dhici maayo intaasaad rabtay intiina waa lagu yidhi baa rabbi yidhaahdaa ee adna naarta gal
mid wax bixiyeyna isna waxa la yiraahdaa waxaad rabto in lagu yiraahdo hebel waa nin faxal oo gacan furan deyntiina lagu yiri isna naarta gal idan waa acmaal alqulub waxa amalka ku kaaga dhiga wax qiimo leh hadduu amalka qalbigu xumaado oo ama riyaa galo istus ismaqashiin ama uu galo iscajabin iyo is-afuufid iyo hal lagu sheego iyo miyaanan hebel ahayn aad duddo hadday dadku magacaaga hore u sheegi waayaan iyana waa la miduun waxba waa hal bacaad lagu lisaday Soomaalidu sheegaysay waa aana cid la ku dhacay saawgeed amraad alqulub waa khatar gaalnimo ha weynaato waxa ku xigoo dhan ku soo dar waxaad u baahan tahay marka inaynu in badan dadaallo oo dadaalkeenu noqdo inaynu naftan u xidhxidhno sidii aynu u nadiifin lahayn siday rabbigeed cibaadada ugu khaalis yeeli lahayd siday uga bixi lahayd kibir iyo isla weyni iyo cujbi iyo riya iyo wax la mid oo dhan siday tawaaduc iyo ikhlaas iyo acmaal suuban ay u samayn lahayd acmaal alqulub waa waxa ka dhiga uu nabigu leeyahay dirham baa 100,000 dirham ka fadli bata hal dirham iyo 100,000 dirham qiyaas waa waxay isdhaafiyay waa amal alqalb bal acmaal alqulub waa waxa keensada laa ilaaha illa allah qaar lana inay naarta galaan qaar laa ilaaha illa allah iyo kaliya inay ku badbaadaan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ahlu tawxiidka qaar ka mid ah bisababi macaasihim inay cadaabka galayaan آخر كمرك الله صورنا ضيفين كصوب حيان جهنميين بالإرادة كوا أحاديث الجهنميون كقصار أوري لكن واحد حديثه كلا شيكتي مثل كان مالن تقيامه وده بتنسي جلات كيسي ذنوب تهلا تصيا كام سمايسة أو وده غيرته ليده وح كلا كام غن مياد قرني سايو حسنات أتصمايسة كام غن لا يا ربي بويل هذا دبتنا وحلا يدا سجل بطاقة بالك أنا أبو حديثك تلمامي هل بطاقة وكاد بالك أنا يقول تعالى محي توحيد كيسي لا إله إلا الله ديسي كاسبك فضل صار باليدو أنت كلورن كحق بدته قار كلو لا إله إلا الله أنا حديث وحي شكتين النار تقلين كن لا إله إلا الله ديسي وحي كلورن كحق بدته علماء واحد هو ما في القلوب يدو أفكار لا إله إلا الله لجوا دليه هي ayaa haddana qalbiga waxa ku jira aanu islaakay iimaanka qalbiga ku jira la ilaaha illa allah dan ka yeersiiyay ayaa islaakay nabiga kaleey salaatu wasalaam nin saxaabiyo ximar la oran jiray ayaa dhowr goor khamra lagu soo qabta dabeetana maalintii dambe la keenay mid baa markaa wuxuu yiri saxaabadii kamid ah dee uu maagay waxaan buu maalin walba khamra lagu keenaya waa lagu garaacayaadi nabiga kaleey salaatu wasalaam wuxuu ku yiri war shaydaanka ha u kaalmeynina innahu yuhibbu allaha wa rasuulahu nabigu ku yiri alla iyo rasuulkiisii buu jecel yahay يعني شهوات نفسك وكحق بطنه إلى الآن وحن خير كتير بوضع لكن هذا وحلة المامية ما في القلوب نقيم الصمين سيد الصحة لكن وحيتهاي إن أنا إسخلاف ما في القلوب وح عمل كاس وبحيا إن أنا إسخلاف وح قلبي كبوحة إنه النقطة وحه جامية أعماشات صمين السبب اللي بهي waxaan darsiga ku soo koobaya waa waqti kulul la waa joogtaan magaalo kulul la waa joogtaane in la xambaari karo baan rabaa anna ay anfacada inaan idin sheego oo ah waxaynu u baahannahay inaynu dib qulubteena u fatashino inaynu dib u fatashino baadhno oo aynu nadiifino taahir yeelno ka taahir yeelna xaasidnimo iyo xaqdi iyo xumaan iyo xan iyo wixii la mid oo dhan ka taahir yeelo waxa laaliyo waxa mubtilaatul a'maal waxa amalka buriya adigoo shaqeynaya haddana inay shaqadaadu wax ka soo qaad yeelan weydo adoo salaad tukanay salaadaadu nafci yeelan weydo waa mid subxaanallah marka ayuha alahibba waxaynu leenahay quluubtu waa meel u baahan in ihtimaam gaar la siiyo oo aad xisaabtanto
oo aad tidhaahdo qalbigaagu intay xaasidnimo ku jirtaa, intay qilli ku jirtaa, intay colaad ku jirta, intuu nadiif yahay, intuu daahir yahay, intuu rabbigaa weynaynaysa oo aan wax kaloo dhibi ku jirin, kaasaynu u baahanay inaynu samayno. sala allahuma calaa nabiyina muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. wixii fataawiya da culamada ay idin imanaysaa. wixii darsiga ku saabsan baad weydiinaysaa. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ولا ليال إلهي سبحانه وتعالى وحنو ويديننا علماءنا الشيخ مصطفى حاج إسماعيل هارون يا شيخ المس الشيخ يحيى يا شيخ إبراهيم وسنا هلقا فردي والشيخ صور راعي إن إلهي ميزانك حسناتك وقدره سفر كان دير إنه سوكرين waqtiga ay soo bixiyeen waliba xilliga kuleylka ah. culimadu had iyo jeer alle berbere waxay iman jireen waqtiyada qaboobaha, laakiin maadaama ay culimadu inoo yimaadeen waqti kulul, ilaahay waxaan weydiinaynaa inuu kuleylka jahannamo maalinta qiyaamo ka ilaaliyo. waana muhim mar kasta inaynu culimada aynu dalbanno ka reer berbere ahaan, si markaasi aynu faa'iido fara badan oo ku tacalluqta diinteena suuban aynu uga helno. culimadan insha allahu tacaala waxaynu ka codsanaynaa mar iyo laba iyo saddex iyo wax ka badanba reer berbere aad bay u baahan yihiin. xaggiinina waa soo eegayaan inaad aad iyo aad nooga warhaysaan. annaguna insha allahu tacaala waan idin soo dhoweyn doonaa, si fiican baa insha allahu tacaala idin qaabili doonaa. weliba kuleylku xilligaas kuleylka magaalada berbere uu yar dhib badan yahay, xilliyada qaboobahan insha allahu tacaala idinla eegan doonaa waqtiyada faraha badan insha allahu tacaala. kulley su-aalo tiro badan oo waxna dersiga xidhiidh la leeyihiin, waxna ka baxsan yihiin ayaa halkan lagu soo gudbiyey. su-aalahaasi way isku dhex jiraan, qaar isku mid ah, qaar kala jaada, qaar aanu faham weynay iyo tiro badnaan la socota. marka insha allahu tacaala maadaama waqtiguna waqti kulul iska yahay, waxaynu ka gaadhsiin karno ee aan fahmana insha allahu tacaala ayuunbaa sheekha u gudbin doonaa. su-aasha ugu horeysa waxay leedahay: sheekh, ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay haddaad ilaahi subxaana wa tacaala aada u mahadnaqdaan waan idiin siyaadin. kulayl baan ahaye kulaylka hadda ilaahay ugu mahadnaqo ma noo siyaadinaya? waayahay. su-aasha labaad waxay leedahay: assalaamu calaykum. marka hore sheekh, waxaad nooga jawaabtaa maxaad kula talin lahayd ardayda jaamacadaha ka qalin jebisa ayaa iyagoo aqoonta diintu laga yaabo inay qaarkood ku yar tahay, dhammaantood maaha inay haddana aqoon yahano sheegtaan. labadaas su-aal maanta sheekha gudbinaya. waxaan jeclaan lahaa su-aaluhu inay ku koobnaadaan darsiga aan ka hadlay. amar kooban, kulaylku waa min fayxi jahannam.
إلهنا وحن كبريان وفيح جهنم يدين كردين إلهي وحت المامة ولئن شكرتم يعني على نعمائه إلهي كلمة الشكر هي كلمة الحمد بكالجرة حمده إلهي فعاشي سال لغو حمدية لغو أمانة إذن وحكستو حق الرب كيما دا إني حكمة كدم بيسوي السميين بإلهي لغو مهدنغا الحمد لله على كل حال بلينا أما كلمة الشكر هذه لغا هضوا على النعمة فقط ولئن شكرتم مرك الله إلى هذا وحويا هدا كل شكر النقضان وحي النمعي السيي ده هدي كلالكو قيبة كم إذا النمعي يدين كويه هيوا ده إذا كور رمضان كل تمرت يوحى سيساق كوب سلاطة لا تمرت كبحضة لكن آيات وحي شيء يسمون هدي النعموين كان ليدين سيا كم هذا السان إلى هين النعموين كيدين زيادين دونه والله أعلم aqoon-yahanku aqoon iyo yahan baa la isku daray qof aqoon oo dhan yahani ma jiro isagu qof kastoo bini aadamina waa aqoon-yahan inbuu yaqaanaa qofba inbuu yaqaanaa marka hadduu leeyahay de scholar baanahay erayada reer galbeedku waxaad moodaa inay ka kooban yihiin kan ballaadhana innagu aynu samaysanay innagu kan cusub ee la sameeyey aqoon-yahanka la yidhaahdo tarjamada Soomaaliga waa eray aad u ballaaran aqoon oo dhan inuu yahan yahay buu sheeganaya qofku laakiin qofku waa scholar waa qof waxa uu bartay yaqaana laakiin wax kale ma yaqaano waxa kale wuxuu ka yaqaanaa inta rajulka caamada suuqa jooga uu ka yaqaanada مثلا geela intaad ka taqaanaa inta unda qofka berbereska jooga ka yaqaano mad ka maqashay Soomaha geel jiru isaga ka aqoon yahansan markay geel timaado isaga yaqaana geela iyo sida loo dhaqayo sida loo maalayo sida loo xirgeeyo iyo sida loo hagaajiyo isaga ka yaqaan idan aadanaha qof waliba waxbuu yahan yahay waxbuu yaqaanaa laakiin fieldkiisu yaqaana marka hadduu fieldkiisa uu si fiican marka hore u sugay aanu de kamid ahayn quwii boqolkiiba kontonka ku soo baasay de waynu odhanaynaa fieldkiisaasi uu ku yahay aqoon-yahan laakiin tan ballaadhana la iska sheegta maaha yani waxaad moodaa in la rabo dadka in lagu afjabsado shahaadadahan iyo jaamacadka laga qaato oo nin wax yaroo kooban soo bartay uu dadka isaga dhigo wax walba inuu yahay oo wax walba isoo ka jawaabayo la dhaw aqoon-yahan war aqoon-yahan intaasaad ku tahay intaa yar aad meesha ka baratay iyo wixii la halmaalaad ku tahay ama nolosha kale dadkaad kala simantay nolosha inteeda kale ugama aqoon badnid dadka wallahu a'lam sideen isaga daweyn karaa xanuunka loo yaqaano istuska xanuunka istuska ahi culimadu waxay dhahaan dawooyinkiisa waxaa ka mid ah kow ilaahay oo la baryo waa marka koowaad waa laba marka labaad thawaabka alloo aad yaqiinsatay inuu ka weyn karaad dadka ka sugayso dadka maxaad ka rabtaa inay ku ammaanaan soo maaha in fawqa 7 samaawaat lagaa sheego iyo in afar kula midoo midmadow ku sheegta keeroon yani halkaad rabtaa in lagaa sheego ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa caabuda ee isaga ku dhodhow ee u cibaadaysta min fawqi 7 samaawaat buu ka sheega bale nebigu wuxuu tilmaamaya jibriil buu ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa hebel waan jeclaaday jeclow jibriil ahlu samaawaat wallah allah wuxuu yidhaahdaa hebel allah jeclaaday jeclaada dabeetana kuwa dhulka ayaa loo soo daadajiyaa fajacala fii quluubihim almaxaba dadka alla jeclaysiiya haddaad markaa xataa aad ku xisaabtamayso sheeg sheega war in xagga rabbi lagaa sheeg sheegaaba ka weyn in xagga bini aadamka lagaa sheeg sheego waa midda labaad ama saddexaad baan idhaahnana khabi'a yeelo acmaal aad qarsato oo aan cidi kula ogeyn ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام سوى قرقي سجيف أبو آجي إن عايش هرده عايشنا وحي سقدك تيسيدي يو هرده دبتنا النبي قلت كبيه سقاطي ويرس كبح عاشنا
warkii dumarkunbaa madaxeeda ka guuxa waxay istiri wallahi wakaa guureeyey guryihii kala qabtay iyana kabahay ka daba qaadata nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu socday siduu u socdo xabaalaha tegey dabeetana xabaaluhuu soo duceeyey aakhiru xasuusanaya innaga halka hurdadu inoo macaantay ee salaada subax marka lagu adimo aad leedahay cabaar baan sii rajiifiyo horta qaamadan ka gaari doonaaye faatixada dambaan wadaadku qiraa'o dheeriye markuu bartanka marayaan soo kici doonaa u leedahay nabi maxamed saqda dhexe kaco ayuu xabaalaha tegayey qofka xabaalaha isdul taagaana waa maxay waa haadimu ladaat buu xasuusanaya geeri iyo godka kuu dambeeya maxaad adduun istusin halkanaa kuu dambaysee dabeetana nebigu markuu is yidhi soo noqo ayay caaisha aragto way soo hor carartay nebiguna uu soo daba tallaaba dheereeyey iyana inan yar bay ahaydoo xoog bay u carartay dabeetana gurigii buu ka soo dabagalay iyadoo isduuduubtay laakiin dee waa qof ordaya hinraagaysa na maxaa laabta kula karaysaa buu weydiiyey caaisha markaa maxaad la hinraagaysaa adigu runta iska sheegtay markaasi oo way u sheegtay nebiga calayh salaam yacni xadiidka inta caaisha uma soconno waxaan u soconnaa inta nebiga oo ah saqar dhexe inuu kacayey oo uu kacayay inuu xabaalo tago ilaahay xasuusto aakhiro iyo waxa dambeeya xasuusto muslimiinta halkaa ku jirta ee camalkoodii xidhmay uu u soo duceeyo idan khabii'a nebigu wuxuu tilmaamay qof sadaqa intuu la guureeyey saqar dhexe gabadh dumarka xunxuna gacanta ka saaray oo subixii la yidhi gabadha xumayd ee heblaaye ahayd midunba xalay lacag kula kufay dabeetana wuxuu is yidhi mala taasi waa kaa yaro rabshoontay haddana habeenkii dambe la guureeyo tuug caanoo la yaqaanay unbuu gacanta ka saaray subaxunbaa magaalada waxay yidhaahdeen waar tuuggii hebel ahaa xalay midunbaa u dhiibay waa la guureeyey haddana markii dambe wuxuu gacanta ka saaray magaaladaba taajirkeedii iyo xoolo badnaa dabeetana waxaa loo sheegay in laga aqbalay ducaa maxaa la yidhahdaa cibaadadiisaasi uu qarsanayey lacallaha kuwana inay u noqoto wax ay dembigaba kaga dhowrsadaan waxaan uga jeednaa markaas ninkani waxbuu bixinayey haddana wuxuu rabay inaan la ogaanin isagoo wax bixinaya ayuu haddana wuxuu bixinaya inaan la ogaanin saa daraaddeed buu la guuraynayey marka culammadu waxay yidhaahdaan waxyaabaha daweeye riyaaga waxaa ka mid inaad khabii'a yeelato acmaal saalix oo aada qarsato oo aan cidina kula ogeyn waa sababta loo yidhaahdo marka faralka laga yimaado salaad la tukado dee salaatuleylka u fadli badan baa la tilmaamaa bacda almaktuuba waayo salaatuleylka waa mid aan cidnaba ku arkaynin raggii waaweynaayo culammada ana qaar baa laga sheegayey gurigiisa weligii lagama ogaan inuu salaad tukado iyo kala toona islaantu intay soo jeedo weligood may tukan jirin baa waxay iska eegi jireen markay gamaado inuu ilaahay la keliyeysto nebiguna waa kii tilmaamay toddobada aakhiro inuu ka mid yahay man dakara allaha khaaliyan fafaadat caynaah mid ilaahay isagoo keli xasuustay oo dabeetana ilmeeyey marka waxaan leenahay riyaagu waa xanuun xun laakiin waxaa lagu daweeyaa tawxiidkaagaasi oo aad khaalis ka dhigato rabbiga iyo hawaabkiisa aad yaqiinsato xagga rabbi in lagaa sheego aad garato inay ka weyn tahay xagga bini aadamka acmaashaadoo intaad qarsan karto mar haddaad xanuunkaba qabto aada qarsato oo toddobadii waxaa ka mid ahaa mid aan gacantiisa bidix ogaanin waxay bixiso maxay gacantiisa midig yacni waxa weeyaan waa nimaan xisaabin markuu wax bixinayo hadaad markaad bixisaba intaad soo saarto dollarka reebta isaga kunka ama 500 ka dhiib iyo haddaad jeebkuun gacanta geliso aad dhiibto dee ta bidix ma oga ta midig waxay bixisay haddaad uun qofka gacanta u geliso u dhiibto haddaad see uun dee tiriso insha allah iyana sadaqa way noqone laakiin dee tan lama nooca wallahu aclam aad buu mahadsan yahay sheekhu su-aasha kalena waa su-aal xidhiir la dersiga wuxuu leeyahay saa'ilkani sheekh waxaad ka warantay xanuunada qalbiga ku dhaca iyo bukaankiisa laakiin sidaan ku ogaan karaa aniga qalbigaygu inuu xanuunsan yahay sidaan isaga daweeyo maqaayistii uu qur-aanku ina siiyey unbaad ku qiimayn doontaa salaadu ma kula macaan tahay cibaadaadku ma kula macaan yihiin macaasidu ma kula fool xuntay qalbigaagu marka xaqa la sheego saxaabadii maxay isku qiimaynayeen
xadiidkii naafaqa xandale muxuu sheegayey saxaabigii gurigiisa tegey ee intuu gurigiisa joogay arkay inaanu la mid ahayn markii uu nebiga la joogay ee abibakar u yimi ee uu yidhi xandalow iska warran wuxuu ku yidhi naafaqa xandale wuu munaafaqoobay mar waxaad ku hadlaysaa faalxune maxaa jiro wuxuu u sheegay markuu nebiga la joogo siduu wacdiga ugu muraaqoodo iyo qalbigiisu u soo jeedo iyo markuu gurigii tago siduu wuxuu ilaabaa inaanay isku mid ahayn dabeetana abibakar wuxuu yidhi dee taa annaba waa nagu wada dhacdaa ina wadi dabeetana nebigaa loo yimi calayhi salaatu wasalaam nebiga qadiyadii loo sheegay marka ay la joogtaan sidaa tiin haddaan mar walba ahaan lahaydeen buu nebigu ku yidhi malaa'igtaaba waddooyinka iyo furshaanta korkoodii idinku salaami lahayd laakiin saaca wa saaca soomaalida barh ba ka dhigatay saaca fii suuqa la gala iyo saacadda masaajidka la gala ma aha ee waa saacad aad rabbi gaar isku noqotaan oo cibaadadaadu kor noqoto oo aad iimaankaaga xisaabiso iyo maanta maxaan sameeyey maanta acmaashaan qabtay maxaa khayr ahaa maxaa shar ahaa iyo saacadood wixii mubaaxa ahaa iyo xalaashaadi iyo cunnadaadi iyo reerkaagi iyo wixii alla kuu baneeyey xilku kaa saara aad ka shaqaysato idan qalbigaagu inuu buko iyo inaanu bukin qur-aankan ku eeg acmaasha qur-aanku ammaanay adiga agtaada maxay ka tahy acmaashuu maagayse agtaada maxay ka tahy shubahaadku ma ku raadeeyaan marka waxoogaa la isugu kaa soo toostoosiyaba ma kula macaanaataa mise qur-aanka iyo dhegaysigiisaa kula macaan waxaasoo dhamme waa waxaad ku qiimayn karto miyaad bogtaa mise waad caafimaad qabtaa dee adduunna waad joogtaayo ogsoono oo laystayn maayo kolba dhan baa loo ciirciirayaaye isku day xaqa in badan inaad u ciirto wallahu